dalkaasi muddo 3 daqiiqadood ah waxa gabi ahaanba la joojiyay dhaqdhaqaaq taas oo lagu xusiyo dadka waxyeelada ka soo gaartay cudurkaasi Shiinaha ayaa si rasmi ah u diwaan geliyay in ka badan 300 oo dhimashada tan iyo bishii December markaas oo gobolku bay ka dilay cudurkaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu san xiran doonin walxaha afka lagu xirto gacanta ka geysta in cudurka uu san faafin muddo yar uu ka dib markii lagu dhawaaqay in dawladdu isweeyay ka taab ay ka talabixinayso in dhammaan America iyo goobaha fagaarooyinka afka duubtaan Mr. Trump ayaa ku celiyay talaabadan si aanay qaadanin qasab ahayn talaabooyinkan ay soo saartay xarunta ka hortagga cudurka ayaa imanaysay kadib markii Mareykanka laga xaqiijiyay 207,407 iyo 3 soo fayraska corona halka dhimashada ay cagaynayso 7,000 oo qof tirada cudurka dhimashada ee corona fayraska ugu dhintay gudaha wadanka Mareykanka ay waxay maalin qura ka saran martay 1,300 tiradaasi oo noqonaysa midii ugu sareysay ee muddo 24 saacadood ah oo dunida laga diwaan geliyo qaramada midoobay waxa ay dawladaha caalamka ku baaqeen ee ku baaqday in aan cudurkan safbarka u isticmaalin marmarsiyay dadka ku caburiyaan qaramada midoobay ayaa waxay soo qaaday awoodaha lagu soo rogay wadanka Hungary taasi oo ra'iisul wasaare Viktor Orban oo ogolaanayso in dalkaasi maamulo muddo aan la hayimin sarkaal sare oo ka tirsan jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in dalkiisu u daneynayo inuu ka qayb qaato tijaabada tallaalka cudurka coronavirus waxa uu hadlay xilli laba dhaqtar oo Faransiis ah lagu dhaleeceeyay telefishan ay ka sheegay inta lagu tijaabiyo qaaradda Afrika Hamse Muuse Cabdi Talha telefishanka caalamiga ah Star TV